ilaa maalintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyigu ku soo degay ilaa jeerkan maanta ah, mar walba waxaa dhacaysay inay qaar ka midihi ilaahay shareecadiisa ay feedho jeexaan, oo waxaan ilaahay iyo rasuulkiisu midna aanu ogeyn ay diinta ku soo daraan. Iyaday sidaa tahay, maanta waqtigan aynu taagan nahay waxaa jira dad yidhaahda waxbaan daweynaynaa oo laakiin dariiqii rasuulka aan haynin, sunnadii nebigana aan ku taagnayn ayaa maanta soo badanaya, oo xidhiidh la leh ama ha is ogaadaan ama yay is ogaanine shayaatiin iyo jiman bay la shaqaystaan. Qaarkood way ka warhayaan inuu jin la shaqaysto, qaarkoodna way afduuban yihiinoo waxay u haystaan inay karaamo iyo ilaahay inuu doortay ay ku shaqaynayaan. Waxyaalaha ay ka shaqaynayaanna waa waxyaalo aan diinta ku toosnayn. Intooda badani waxay beddel ka noqdeen dad horo jiray oo haween iyo islaama u badnaan jiray, oo shaydaanku uu ku adeegan jiray, dadkana sidaa xoolahooda ku cuni jiray ayay uga faa'iido bateen kuwani shaydaankii. Waxaa jiri jiray oo aanu soo gaadhnay qowm rag iyo dumar baloo islaama u badan oo intay dadku u yimaadaan ku odhan jiray madaxa waxaa kaaga buuxa xaar walwaal, oo dabadeed intay gacanta u hooriyaan ilaa 30 ilaa 40 xaar walwaal dhegaha ka soo daadin jiray. Waxaan soo gaadhnay qaar odhan jiray indhahaaga dixiri baa ka buuxa, oo intay saa qori yar u mariyaan ilaa iyo 100 dixiri indhaha ka soo saari jiray. Waxaanu soo gaadhnay qaar odhanayay raashin aad cunaysay baa lagugu cawriyey, oo intay halkaa laabta afka ka saaraan waxbaan soo nuugaynaa idhaahda. Dabadeedna afka ka soo tufi jiray wax qadhmuun ama hilib ama caana ama wax la mid ah dhejis baa la odhan jiray. Ilaa iyo iminkana meelaha qaarkood ayaa laga isticmaalaa dhejiska. Siyaabo noocaasa bay u isticmaali jireen dadkan xoolahooda ay kaga cuni jireen. Qaar badanina saykoloji ahaan bay u bogsan jireen. Marka la yidhaahdo 30 xabadood oo xaar walwaal abaan kaa soo saaray dhegaha, ama 30 xabadood oo sangaalla abaan sanka kaa soo saaray, maxaanku sangaalluhu xooluhu gala, asaa lacag la siin jiray. Dadkana laba siyood bay u lugoyn jireen: inay caqligooda ku loofaraan oo caqligii bini'aadmiga inay waxbala'aan ka soo qaadaan, iyo inay mararka qaarkood nooc shirkiya geliyaan oo yidhaahdaan waa anigaa kaa soo daadiyey sangaallayaashii, ama waa anigaa xaarwalwaalkii kaa soo qubay, ama waa anigaa dixirigii indhaha kaaga jiray kaa soo saaray, ama maxaad waxaad gowracdaa maxaan ku dhahaa neef xoola oo caynkaa iyo caynkaas, ama waxaad gowracdaa maxaan ku dhahaa diig sidaa iyo sidaa u eg. Intaasay markaa iyagu ugu shaqayn jireen jinka. Caqliga bini'aadmigana way xadayeen. Ruux bini'aadmi oo odhanaya 30 xabadood ee xaar walwaalkii halkay maskaxda ka fadhiyeen ma jiri jirin. Dixirigan indhaha aad ka soo gurtay leenbaallahaygu waa kuwane indhahaygu saxar ma qaadi karaan. Indhaha bini'aadmigu waa aragteenoo hal saxar ma aqbali karaan. 30 xabadood ee dixiriga indhahayga aad ka soo gurtay halkay ku jireen qof odhan jiray ma jirin. Qofkan ay dhejiska ka soo nuugtay leedahay caanahana lagugu dhejiyey ama hilibkana lagugu dhejiyey, halkii aad ka soo saartay maxay u dalooshami weyday? Meesha sidaba u salaxan tahay, meesha aad hilibka ka soo nuugtay maxay u dalooshami weyday? Ficlan halkanay nuugaysa caloosha kumaba jirto anatomically, barta ay leedahay calooshii baa ku jirtaa. Calooshu dhinacaa bidixday fadhidaa, caloosha ay wax ka soo nuugaysaa dhinacaa bidixday u badan tahay. Dhejiskii ay soo nuugtay meeshuu soo maray ma laha. Waxaan ay samaynayso waxaa ku adeegan jiray shayaatiin xaar walwaal la soo ururisay ama dixiriyaal soo ururisay ama afkeeda ugu rida waxaan qadhmuunaysa oo tufaysa.
simple intaas ma yahay wax weynay qabatay ma jirin laakiin hal masalaba iyadu marka ay dadka u geysan jirtay oo daruriyat al-khamsa waxay shariicadu u taqaanaba jira ama maqasid ash-shari'a shariicada islaamku maqsadka ay u soo degtay oo shan ah ayaa jira shan masalo diinta waxay ku yihiin lama taabtaan xaqooda in lagu loo farana lama ogola shantaa laba ka mid ah ama saddex ka mid ah aan idhaahdo ayay iyagu qaldayeen mid waxay ahayd shantu horta waxa weeye qofka in diintiisa loo dhowro qofka in naftiisa la ilaaliyo maalkiisa in la ilaaliyo caqligiisa in la ilaaliyo nasligiisa iyo tarantiisa iyo abtirsiintiisa in la ilaaliyo هذه الخمسة أيا الله إلى ضروريات الخمسة أما مقاصد الشريعة مر وحي أقفين عقل بين آدمي أو ددك أي كسر كدقانيين وحل وعي يا رؤو مسكح دودة أي لغو بولوتيغو وددك أي ليهين دحريبان كاسو سارة يا أن أورنك رينين دحريغاني سدوها لكن كيمي أما حارو الوالكني مسكح دايدا مسكح دا بين آدمي سحر يرمى قادي كرتو maskaxda bini'aadmigu way idinka in badan aad aragteen dadka faalijku ku dhaco waxaa la odhanayaa rashaashaad yar oo dhiiga baa maskaxda taabtay dabadeedna waxaa imanaya in dhinac dhan qofka uu qallalo ama afarta waaxoodba ay fadhiistaan waa wax yar oo dhiigaho maskaxda ku dhaatay maskaxda in yaroo dhiiga aan waxbari karayn saxar yar aan qaadi karaynin oo xasaasiga ah fa kayf taxmil ilaa iyo soddon afartan xaarwalwaala se u xambaari kartaa caqliyadda bini aadmiga way ka fog tahay qofka muslimkiina marka ugu horreysa ilaahay wuxuu muslim uga dhigay inuu xoroobo ilaahay keliya u xoroobo makhluuqaadka oo dhanna uu ka xoroobo marka habrihii sidaa ahaa wuu ka diga rogtay ibliiskii waayo wuxuu arkay suuq kaloo uga fiican habrihii sidaa ahaa suuq kaloo uga fiican oo wixii uu u jeeday iyo maqaasidiisii oo dhan u fulinaya buu helay waa qowm waxay odhanayaan qur-aan baan aqriyaynaa qur-aan baan aqriyaynaa wax qur-aan oo caadiyana ma aqriyaan sixir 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 ba odhanaya cayn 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 intaasuu ku celcelinaya markuu intaa yidhaahdo ayaa junuud isaga la yacni la socoto ama his ogaada ama yuu is ogaanin junuud isaga ku shaqaysanaysa ayaa ducafada meesha timaad wixii iimaaniyaadkoodu hooseeyo dhan ayay ta'thiirinayaan dabadeedna dadkii way wada daadanayaan qaabkan iminka ay wax u dabiibaan ee inta khalaa'iq boqolaal a meel la isugu keeno dabadeedna sixir sixir la odhanayo waa nidaam ay isticmaalaan nimanka nasaarada wadaadada kiristaankaasta isticmaala wadaadada kiristaanka ayaa sidaa diintooda ku isticmaala dabadeedna dadkii waxaa lagu sallidayaa ama ku sallidmaya jiman qofkan u soo dhex maraya jiman karow maxaad ka faa'iidaysaa ninkan aada la shaqaynayso wuxuu ka faa'iidayaa in marka hore caqliga qofka bini'aadmiga ah lagu cayaaro maalin baa waxaan arkayay mid qolada sidaa wax u dabiibto ah oo intuu dad badan isugu yeedhay mid gabadh buu halkan soo joojiyey markaasuu sixir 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 leeyo gabadhiina markaa way batorinaysaa dabadeed wuxuu soo saar sixirkii madaxay gacanta saartay youtube-ka ka helaysaan madaxay gacanta saartay dabadeedna waxay soo saartay midi intaa le'eg oo dhillisa oo saawir ah ayay ka soo saartay saasoo gacanteedii soo raacay mididaa waan arkayay mididaasi way dhaxalbay leedahay taqriiban intaa kama gaabna waa midi dhaxalle wuxuu leeyay bal eega maskaxdeeda midida ku jirtay maskaxdeeda mididaasaa ku jirtay qof keliyoo isweydiinaya ma leh war mididan madaxeeda ku jirtay ileen madaxa dhiig baa ku furan oo dheecaan bay leedahay oo dufan bay leedahay
أوي دعان كي مسكحدو أوي دي كي مسكحدو هذا تايجة ديدو هل كان مسكحدو دي أي مسكحدو مديدو صوف ورتاي أي كصوب حداي ميانة دعوة عنتين ما دحات كصوب صارتاي هل كي صوت شدي صوت دلوشتي مديدو ماذاي مسكحدو مديدا أنت لاجي مركات صارت ما دحيدا دينا عنا ودافيسا دينا عنا ودافيسا ما دحيدا كير مدحيد أبا كير مدده ولي وان كسو ساري مدحيد مبحان باري كرو ورمدده انت لأوغو مدحيد كوين أوي داوي عين ارفها وقي ستي مجرد وحان داوانا يين ويوتيوب كوكرتا وحولي هاي نسكيلو مسابيرا بان علاشي ده كسو ساري تصور نسكيلو مسابيرا بان علاشي ده كسو قري كيف تحمل سيدين دوس كيلو مسابير على شو قاعد كرتا قف بنادم يسوي دين يا ملا وحورنا يا سحر حر حرام بان مسكح ذاك صوجورة يا بعكو حر حرام ورمسكح ذو تنا إنه نقانو مجدو يري هاي أنت إلى هاي وجود تلاقي لي بقى أيوة محام كرا عمرانت هاي إتال كذا نا إنه أجن هاي سنتفتي كذا نا أنجرنا إنه درين كذا آدي آدوس الرجال أنجرنا إنه سيدات بعهن يا حشيش كان يمديها وقصة صارتي قف كل يورنا يا ملا عقلي بناء آدم قال لجوع عياريا وامد وحكروا لجوع عياريا دينتي مسلمين تا سيدات لجوع عياريا وحال صورنا يا شنبقول أو هواين أو هبلايو محام كده ويل بقو بدن شنتا بقول ايه هاوينك ابا ميل فحشر اللي سو جوجينيا مركاسا ليباچا لوغو افوفيا ليباچا لوغو غراعيا سيدا غواريدا لمايريو هاوينتي وي قويسا سيدي وا مخان كو دادا ليباخ قوي ار قوي مركاسا دركي كو ودا دغيا جيركيدي لو امريو قويانه مركاسا حبنهيدي او دني ودا موقنيا حبنهيدي او دني اي ودا موقنيا qaar kale intay dhacaan bay galgalanayaan markaas caawradoodi qayb kamidii ay muuqanaysa halkaas la madaxa la isla wada dhacaya ka darane hadii uu sirtooda ba qariyo oo waxan haday jiraan ba ma jiraan waxa mamnuuc ahayd inuu TV ka duubo inuu media hagele waa mamnuuc qofka bina aadmiga ay wuxuu leeyahay xuquuq al insaan buu leeyahay qofka شرفتي سي عردقي سويني إلى شدا إلى شدا تبا واجبا روحا بشر كأه الظروف تكو كنتي أتينك كسر لدي هذا عورد هذه موجسها دناين هذا عالم كتستو وأتكلم جتو حي يسيس سوق جين أتكلم جتو حبنه بشر ك وعبوي هذل او هذل او هذل او هذل او كهذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كدرسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان